waxa dunida ka socda inuu eegayna sida wuxuu socdaan iyo dunida waxa ka socda waxaan kaga tagayaa maanta garxajsa waxa la inooga baahayay maxaa inoo qabsoomay maxaa inoo qabyaa maanta waddanka waxa ka jira waa ogtiin dadkii sida loogu dhex jiro waa ogtiin waxa maaragtay meel la shubayo waa arkaysaan waxaynu maanta ku badbaadnay inay wixii ay iyagu inoo hayeen ku kalsoonaadeen magaalada bur ee xarunta gobolka togdheer waxaa ka furmay shir maalmihii u dambeeyey aad looga hadlayay deegaanada soomaalidu degto shirkan oo loo bixiyey dal wanaaje oo ay qabsanayaan mid ka mid a beelaha waaweyn ee soomaalilan kaasi oo ay isugu yimaadeen in ka badan 500 oo ergo oo ka kala yimid dalka iyo dabadiisaba kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen badiba madax dhaqameedka beesha cuqaal culimo ganacsato xildhibaano siyaasiyiin aqoonyahan iyo mudan kale shirkan waxaa furay salaadiinta guud ee beelaha garxaji suldaan daa'uud suldaan maxamed suldaan cabdiqaadir iyo suldaan cismaan suldaan cali suldaan madar iyagoo sheegay in shirku uu soconayo muddo 3 cisha waxaanay soo dhoweyn ergooyinka kala duwan ee shirka ka soo qayb galay halkan waxaan iskugu nimid si aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeennaba aynu xaqoodii ugu raadino aynu dalkeennii xaqiisii ugu raadino aynu ummadda wixii dhibaatada iyo abaaruhu haystaanna ilaahay aan uga barino wixii inoo dana unbaa waddanka iyo dalkana u dana waxaanan idin leeyahay inuu ilaahay shirkeenna inooga dhigo shir khayr qaba oo dadka iyo diinta iyo dalkaba shirkii anfaca ee ummadda islaamkaana walaaleeya ilaahay inooga dhigo midda labaadna waxaan halkan idinku baaqaynaan uga dirayaa habeenkii dhaweyd anagu soo baxnay waxaa arrin fool xun ayaa dhacay oo ceelaf weyn ka dhacay arrinkaasoo dil ah oo kun jeer oo horena laga wada hadlay waxaana idin leeyahay aynu u kacno aynu u gurmanno shirkuna waynoo furan yahay maxay guudida qabanqaabada ee xubnaha ah ee shirkii magaalada buro ay reer buro ku dhawaaqeen ku hawlamaa ilaa maalintii ay kawadka ku dhawaaqeen ilaa maalinta ee gogosha wacan iyo kulanka wacan iyo maxay idin madashan loo agaasimay hawsha baaxaddaale ay noo hayay mahadda dowlad balse iyaga iyo intii kale gudidooda ay iyo buro ku taagan jisay waxaa kaloo aan mahadcelinayaa hableheena quruxda badan ee qiimaha badan leh waan halkan uga dirayo oo iyaguna door aad iyo aad u weyn ugu jira bulshadeenna iyo marwooyinkeenna oo runtii had iyo jeer si weyn oo qurux badan uga qaata door aad iyo aad u fiican halka salaadaan ka dirayo dhammaan marwooyinka madashaas fadhiya ee meel walba isagan yihiin ee beesha garxajis ee maxay ahayd maanta madashaas fadhiya iyagaa maanta soo qaybgalka quruxda badan lee koleyd ee meel kumaynaa soo wada dhammaameen cadayintii la soo furay ama loo gartay ku fadhiyaan soo ajiidda iyo imaamilka iyo midirgaha wanaagsan iyagana waa ay idinkana waa idinka mahadcelinaya ergooyinka kelmadda unaan leeyahy waxa weeye waxaynu halkan isugu nimi inaynu muxuu ahaa aynu dalkana waxaa u dana maanta inaynu talag wixii u dana aynu ku talinno oo ka soo saarno innagana wixii aynoo dana oo gaar ahaan inoo dana deecad wale waxna dadkay la leedahay waxna way gaar bay u leedahay iyadana inaynu kaga tashanno oo waxa ku habboon ee nagu habboon ee aynu taladeenna u aragno iyadana aynu ka soo saarno gudoomiyaha guddida qabanqaabada axmed soodaani ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray shirku haddaan ka warrabo waxaa nagu kallifay inaannu ku baaqno shirkan markaan aragnay dowladda soomaalilan inaanay cid nagu joojinayn axsaabtiina oo ay madaxdeedii xidhxidhay oo dadkii laysay markaannu intaa aragnay laguma joogin xisaabtii mucaaradka ahaydee saldanadii garxajis uu dhibtay guddida guud ee garxajis ayaa la xidhay isla markaa waxaanu dareennay inaan dee waxbaba inoo hadhin hadday axsaab mucaarada tahay hadday saldanadii tahay waxbaba inaanay inoo hadhin dabadna annagoon cidna la tashan ayaanu guddida iyadu waxaanu garannay
إن أنا نقولش لقنو أقبلت يدنا قد أحمد عثمان وما نحن وياي يو سلطان ده قد إن أي عن كل هذا أي هاي أنسحيان وأنا العري ولا أنسحيي الإلهي مهدي وأتامان تاين سجنمي نوح الله النهاي هدي كر حس ما ده حديث يوردن يسوتمي هدي وحي عبشا إنه هيني إنه تسينيني هل كان لغو فرفور الدورو وحن سوى جيدين اينا بربر كي كباح راوا بكرا غالين ما انتا اوه دي چوكتان وحا يقونا شركاني كهالي مدح داقاميد صلاة الدين عقال ايا مدن كلا يقا كود ارادي مهيمة دو شركاني اولا يهي الهي ويسوكين كياني انك استويدان كلا مغنين هول بدن يهل جنب بدن نواصق الشنوي مدن ماذا يود الصعد كي يود الشرك ولا اللي مدو كوك تاعي وحنا مرقاتي جتيه ما أنت هنا تاب قلت هاي أو درف إلى درف وح أبوق يمه بدن يده هاي ستان هاي تاعي مدن مو إهل نمو ولا نمو يسكت ترسانان كوك تاعنا كروسي قادان أنا قوة دردار كي كقوة دان يدورون اليوم لبا إن عند مسكح ده توشسان أو إلهي تلاس عرتان ونفتي نيسو مالي لامبا وحكو بدباتو السيدة وغفي عنا دوغا فكرتان تانا وانسو جيد لها بربر كي كباح لها وابكا إلى غلان مركا نصد على نهينا وجيد دا ينو لنا هيدا لكا يددكو ممانتا وحوبا هيين انو عقلقا توجنو waxaa dunida ka socda inuu eegayna sida wuxu socdaan iyo dunida waxa ka socda waxaan kaga tagaya maanta garxajsa waxa la inoo baahay maxaa inoo qabsoomay maxaa inoo qabiya maxaa inaga qalloocday maxaa inala quman inaynu dhaqaajino shirkana waxa la rabaa inay tal wanaagsan oo danta beesha ay ka soo baxdo ayaynu ka rajaynaynaa shirkana maanta waxa tal wanaagsan loo bixiyay marka tal wanaagsan Allah ka yeelo kii Soomaaliland ugu tolaya Allah ka yeelo waxaanu isugu nimid waa baahi inaynu tashanno duruufaha maanta taagan inaynu tareerka iyo midnimada iyo wada jirka adkayno taladu adiga ku nool ee iyadu kuguma noolaba la yiri Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inagu ma dooran kare talada halkeeda toosan in Ilaahay naga garasiyo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sulaadiinteena guud Sultan Daawud iyo Sultan Ismaan ba doorka muhiimka ee ay qaateen ee ay maanta ka go'aan gaareen in tala loo baahan yahay wacyiga wadanka ku jiro iyo kareerka ku jiro inay nagu hoggaamiyaan inay nagu horjoogaan inay nagu gudoomiyaan maanta wadanka waxa ka jira waa ogtiin dadkii sida loogu dhex jiro waa ogtiin waxa maartay meel la shubayo waa arkaysan waxaanu maanta ku badbaadnay inay wixii ay iyagu inoo hayeen ku kalsoonaadeen oo ay aamineen oo shirkii nagu qabteen oo inoogu fureen oo inoogu hoggaaminayaan waxaan leeyahay Ilaahay haydan barakeeyadi kana hadal wanaagsan buu ka jeediyay halkan waynu ognahay shirki daalo waynu ognahay shirki gacan libaax waynu ognahay dadkeenu shirka maanta waxa laynaga filayaa haddaynu soo saar weyno aynu sideenay irbad soo saarno inagaaba joogareenni walowba meesha aad ka baxsaada yaqaana waa xaqiiq weeye waa fariintii la soo faray waxa weeyaan dareenka dadku waa caynka Ahmed Maxamed Ibrahim Boqore CBI TV Burco